ciidamada iyo tiradooda inta ay yihiin iyo habka mushaarka loo siinayo yaa waxa weeye arrin aad iyo aad iyo aad waa arrinta godka madow ee weli inagu hadhay weeyaan barta madow ee weli inagu hadhay waa taa weyn taasna hawl weyn baa lagaga jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu hormood ka yihiin iyo madaxda ciidamada hormood ka yihiin wasaaradda gaashaandhiga iyo wasaaradda maaliyadda dad intaasoo dhan oo iskaashaday yaa waxaa lagu tala jiraa ciidankeenna iyagana danba ugu jirta in la habeeyo la sugo nambarkooda la sugo oo dabeetana marka nambarkii la garto ayaa la garan karaa bajetka loo baahan yahay yaa taana taleydan ku jiray maanta waxaa idinku bishaarinayaa maanta oo bisha sagaatay waxaan bixinaynaa maanta waxaan bixinaynaa 50,000 ee ugu horreeyey ee faraha laga qaado biometric yaa oo accountkooda ku dhacaysa lacagta ee ol waxay lacagta waxa loo xawilay wasaaradda loo xawilayay wasaaradda dabeetana dad kala doodoonaysay qaar accountyada qaadan kahayn ma dhici doonto waxa weeye 50,000 ee ugu horreysay inta kalena waa ku xigaysaa qof walo ciidana iyo qof walo shaqaalaha iyo qof walo dowladda wax ka qaataa waa inay farihiisa meel yaallaan accountkiisa waa in lagu shubaa waxyaalo badan bay xalilaysaa taas yaa waxyaalo badan bay xalilaysaa waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo iyadana ku jirta s n p da annagana noo suuro gashay ambasiyada iyo ambaasadarada dibadda safaaradaha inoo furan ayaguna waxay bar madow maron lisaben waa halkii islaanta iyo bar madow ahayd dhibaatada dalka burburkiisaana keentay inay bar madow noqoto waxaa markaa aan idhi safaaradaha si wax loo siiyo dee dadkooda waa in la ogaadaa iyo intee joogta waa in la ogaadaa intee shaqaala waa in la ogaadaa intee aan shaqaalo ahayna ku meel gaara waa in la ogaadaa waa kow talabaad lacagii ma soo gashaa safaaradaha waa in la ogaadaa lacagtiiidi soo gashay meeday waa in la yidhaahdaa yaa ama ta baasaboorka idiin ka soo hadhaha noqoto ama tu service badan baad qaarkiin bixisaane lacagtaa werisid haa lays yidhaahdo xisaabtu dhinac un maha ayaguna xisaabta inay soo celiyaan miyow lacag ma idin soo gashaa ha la yidhaaho ta saddexaad waa in la yidhaahdaa safaaradaha qaarow dalalkaa joogtaan baa wax idinka bixiya sow maaha soo idinkama bixiyaan aqalka kiradiisa laydhka ma idinka bixiyaan biyaha ma idinka bixiyaan wax lacaga ma idin siiyaan in laysla cod xisaabtama inlay tahay tanna isii taana waa qarinaya may socon taana isii tanna ma soconayso marka muddo ayaan markaa isla kadibnay muddo ayaan iska daba wareegaynay maanta waxaan idiin sheegayaa in maanta la bixinayo safaaradaha lacagihii aan ka haynay la bilaabaya maanta haddii ilaahay idhaahdo